miyaha golaha shacabka ay wafdi uu gaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safarro ay ku tageen dalalka Jordan iyo Turkiga, sidoo ku waramay wariyaha Ibrahim Gudle Isaaq. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hoggaaminayo oo maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalla Cawad iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa safarro shaqo ku soo kala bixiyay wadamada Turkiga iyo Jordan, waxaana dalka Jordan caasimadiisa Cammaan uu uga soo qayb galay shirkii 29aad ee midowga baarlamaanada carabta oo horaantii bishan dhacay. Sidoo kale dalka Turkiga oo ka mid ahaa wadamadii uu tegay ayuu kulamo kula soo qaatay madax ka tirsan wadankaasi. Ibrahim Gudle Isxaaq, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.